ciidamo ka tirsan kuwa surdoonka somalilan oo kaashanaya ciidamada booliska magaalada boroma ayaa waxa ay xalay xili dambe mar kale u daateen hooyiga maxamed abiib walaashiis ay ka deggan tahay gudaha magaalada boroma ee xarunta gobolka awdal halkaasoo ay sidoo kale ku sugan yihiin xubno qoyskiisa ah oo ragu badanuriga ayaa waxaa waayihii dambe ku sugnaa rag ka soo jeeday qoyska maxamed abiib oo la rumaysan yahay in ay qeyb ka ahaayeen abaabulka colaadeed ee ka socday gobolka awdan ciidamada booliiska ayaa waxaa dhowaan ay gudaha u galeen gurigan walaashiis ay ka deggan tahay magaalada boroma balse ma jirin wax rasmiya oo baarid ah oo ay ku sameeyeen ciidamada booliska somalilan ayaana arintaas u gudbiyey waaxda sirdoonka oo markii dambe iyadoo xogta sir rasmi a u keentay howlgallo culus oo ka socday gudaha magaalada borama ayaa uu qeyb ka noqday gurigan meelaha sida tooska ah loo galay iyadoo ciidamada sirdoonka somalilan ay baaritaano dhinacyo kala duwan a ku sameeyeen hoyga gabadhan ay ka deggan tahay magaalada boromaau waxay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen rasaas aad u tiro badan iyo sidoo kale dhowr qori oo tahallay guriga maxamed abiib walaashiis iyadoo sidoo kale la qabtay laba nin oo dhalinyaro ah oo qoyska maxamed abiib ah oo waayihii dambe ku sugnaa gudaha hargeysa balse tan iyo markii xabsiga la dhigay kasoo cararay gudaha magaalada hargeysa soona galay magaalada boorama halkaas oo ay ku dhumaalaysanayeen ciidamada ka tirsan kuwa sirdoonka somalilan waxay kaashanayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo aagga inta howlgaladu ay socdeen xiray waxaana halkaas lagu soo bandhigay rasaas aada u tiro badan oo isugu jirta rasaasta aakaha iyo sidoo kale rasaasta p k m-k waxaana ehalkaas sidoo kale laga soo qabtay dhowr qori labada nin ayaa iyagana gacanta lagu soo dhigay ciidamada ooliska iyo kuwa sirdoonka oo iskaashanaya ayaa waxa ay sheegeen in, siwine, in ni wa, na, wa ay si weyn isugu deeyeen in ay gacanta kusoo dhigaan niknwaa gabadhan la dhalatay maxamed abiib ninkeeda balse waxaa loo sheegay inuu ka maqan yahay gudaha magaalada boorama oo uu jiro dowla deegaanka soomaalida halkaas oo ciidamada booliisku ay sheegeen inay howlgaladooda sii wadayaan ninkan ee eh, maqan xaaskiisa oo la dhalatay maxamed abiib waxaa lagu soo rogay amar ah in ay maalin walba tegayso inta go-aan laga soo saarayo ee taliska booliska ee magaalada boroma ee xarunta gobolka awdal halkaas oo lala soconayo dhaqdhaqaaqeeda ciidamada sirdoonku markii hore waxay isku dayaan inay xabsiga dhigaan balse haddana waxaa joojiyey arintaas mas-uuliyiinta gobolka oo sheegay maadaama uu walaalkeed xiran yahay in iyan iyana aan lagu dari karin ayna tahay in awaamir iyo tillaabooyin kale laga soo saaro ciidamada booliska somalilan waxay sheegeen in ilaa iyo hadda howlgalladu ay u muuqdaan inay u socdaan sidii ugu fiicnayd islamarkaana horumarro kala duwan laga sameeyey meelo muhiima oo howlgaladan ay saameeyeen howlgaladu meelahaay saameeyeen waxaa ka mida degaano ka agdhow magaalada borama iyo sidoo kale tuulo ruqi ku dhow oo ah halka laga soo doorto maxamed abiib oo iyana rag laga soo qabtay marka la fiiriyo howlgalka saameeyey islamarkaana gaaray guriga maxamed abiib walaashiis oo rasaasta tirada badan laga soo qobtay iyo dhowrka qori waxay muujinaysaa in maxamed abiib uu meelo kala duwan wax ku kala qarsaday islamarkaana rabshada iyo dhibaatada uu abaabulayey ay u muuqatay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayso waxyaabaha sida weyn isha loogu hayo ayaa waxaa ka mid ah in dhowaan baaritaano lagu samayn doono xarumo muhiimah oo ururo siyaasiyiin iyo axsaab ay leeyihiin taas oo la rumaysan yahay sida xogta sirdoon lagu helayo in ay qayb ka mid a keydadka maxamed abiib ahaayeen islamarkaana agabyo hob iyo lacago ay ku keydsan yihiin arinta ugu muhiimsan ayaana waxa ay tahay in si dhabah baaritaanadu hadda ay u saameeyeen meelo markii hore aan la filayn taasna ay keentay in hadda dad badan isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyadooda lala socdo islamarkaana marba marka kadambasa xaaladooda ayumuuqato ina faraa kasibaasomaamed abiib oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada somalilan ayaa dhowaan la filaya in si dhaba xasaanada looga qaado waxaana maalinba maalintakadambesa kusii cadaanaya ficilada kala duwan ee qarandumisnimada ah ee u ku kacay iyosidoo kale dhaqamada u baahan in laga baaraandego lana muujiyo adayg iyo sidoo kale nin tallaabooyin ad adag laga qaado ninka lagu magacaabo maxamed abiib ayaa u muuqda in marba marka ka dambaysa isaguna uu qiranayo ficlada qarandumisnimada ah cadaymo lagu helayo gacantana lagu soo dhigayo qeybo ka mida raadadkiisa in guriga walaashiis laga soo qabtay rasaas aada u tiro badan oo ek iyo p k m ka ah waxay muujinaysaa in uu ku jiray diyaargarow xoog leh burburinta somalilandna uu sahay badan u haystay ninkan lagu magacaabo maxamed abi dhaqamada kala duwan iyo sidoo kale ficilada gaarka ah ee kasoo cusboonaaday ayaana muujinaya in isaga iyo kooxo kale oo gobolka awdal ka soo jeeda loo adeegsanayay in dowladooda iyo qarankooda ay burburiyaan arintaasna waa mid si dhab ah u saameynaysa iyo arrin u muuqata in marba marka ka dambeysa ay ka taxadarayaan na fakarayaan dhinacyada tallaabooyinkan qaadanaya waxyaabaha ka imaan karay iyo culaysyada kala duwan ee soo wajahi karay marka la fiiriyo madaxweyne muuse biixi cabdi iyo xisbiga kulmiye si adag ayey arintan meel cad uga istaageen xitaa xubnihii wasiirada iyo xukuumadda qeybta ka ahaa ee gobolka awdal ka soo jeeday waa ay caddeeyeen mowqifkooda waxayna sheegeen inaysan difaaci karin qof qalandumisa balse waxaa bannaanka kaylela taagan meel walbana cabaad wada xisbiga soomaali weyn xiriirkala leh ee gacan saar kale leh ee waddani oo u muuqda in isagu wax walba oo somalilan dhibaato ku ah oo burburinteeda qeybka ah oo iska horkeenka bulshada ah uu ka shaqeeyo maxay tahay sababta xisbiga waddani uu u taageerayo siyaasi qirtay inuu ku kacay ficilo qaran dumiisnimoah سياسي لغوها يو عطي مر رسمية فعلا دا قرندو مسري سياسي اي بنان كا كان بو مر كان اسكا عطا هاي فعلا دا او سمينا يا اينا يهين مر نبا ان كوها بونين بلشادا اي سيدو كلا وحو دلا هاشيها انتبا اريبا هارو ان مر كان لفير جو وحي ان حس بيقا ودني يا محمد ابي با اي كوا دا سعودين فعلا دا اي قرندو مسري ما دا اه اي سوالي لان كردن كا يدو تاسي a bannaanka soo dhigayso in mar walba ay u diyaarsan yihiin ciidamada sirdoonka kuwa booliska milatariga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer somalilanba inay difaacdaan dowladdooda muujiyaan awoodooda soo bandhigaan kartidooda islamarkaana ay iska diidaan kooxaha kala duwan ee ficilada qaran dumisnimada ah ku kacayo madaxweyne muuse biixi cabdi waxaa uu caddeeyey in meel adag arintaas uu ka taagan yahay wuxuuna bannaanka soo dhigay in marba marka ka dambeysa ay u diyaarsan yihiin dhinacyadu qorshayaashooda go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in fursadaha iyo sidoo kale arimaha kala duwan ee horyaallaahiba marba marka ka dambaysa ay u diyaarsan yihiin kamiro dhalinta iyo sidoo kale bannaan soo dhigidda waajibaadkooda maxamed abiib iyo dadka inta badan ka agdhowaaba oo ehel ehelkiisa ah ama